السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو دوا دوا أنيقو إدين له عليك تي لا شو دوا إني شو الكلام اللي جاية ما بعده waxaan raa marka hore saruntii bal inta aad soo galeysaan inaan xoogaa falanqaynta inaan ku daro oo aan xoogaa idin dhageysiiyo maaragtay wax la yiraahdo خطبتي دكتور عبد الولي محمد علي قاس أنا يقول حيالة بدن فرا إن عن رنتي كهبنا برتو حربا إنت عندي أرجروبي إن عن خطبة دايت دليشيو anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo isirnacayn mudanayaal gobolka sool ma aha meel ka wada dhexaysa somalilan iyo puntland gobolka sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka sool ma aha weel lagu dawarsado oo hargeysa mushaar looga raadsado gobolka sool maaha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago gobolka sool dhul iyo dadba waa reer puntland waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya waxaana u sheegayaa shacabka gobolka sool kuma noolaan doonaan colaad ciilqab iyo xabsiga maamulka hargeysa haddii alla idmo sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha puntland tan iyo markii la ascaaro la qabsaday reesool waxay ku jireen dulunibo cagajugleyn isku dir iyo dil joogta maantana waxaa loogu daray caburin xabsi joogta ah iyo in la yidhaahdo dalka malihdin ee iskaga guura sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka sool ee dowladdu wada shacabka puntland shacabka puntland waxay dowladda u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reesool dana garab istaagtaan naf iyo maalba sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo isirnacayn mudanayaal gobolka sool ma aha meel ka wada dhexaysa somaliland iyo puntland gobolka sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka sool ma aha weel lagu dawarsado oo hargeysa mushaar looga raadsado gobolka sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago gobolka sool dhul iyo dadba waa reer puntland waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya waxaana u sheegayaa shacabka gobolka sool kuma noolaan doonaan colaad ciilqab iyo xabsiga maamulka hargeysa haddii alla idmo sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha puntland tan iyo markii la ascaaro la qabsaday reesool waxay ku jireen dulunibo cagajugleyn isku dir iyo dil joogta
maantana waxa loogu daray caburin xabsi joogta ah in la yiraahdo dalka malihiin ee iskaga guura sida darteed waxaan la idin ka doonayaa in aad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka sool ee dawladdu wada shacabka buulan shacabka buulan waxay dawladdu u sheegaysaa in aad u hilisaan walaalihiin reer soo dana garab istaagtaan naf iyo maalba sidoo kale waxaad dalasnimada iyo soomaalinimada waxaan marar badan ugu baaqnay maamulka soomaalidiidka butlaan dad dabeelaha butlaan sidaas awgeed waxaan ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda butlaan sida ay kaalintooda dastuuriga uga qaateen xoreynta iyo difaaca dalka waxaan u sheegaynaa shacabka butlaan meel kasto ay joogaan inay dowladdu ka go'an tahay in budlaan laga safeeyo cadowga wejiyada badan ee duulaanka ku ah midnimada iyo sharafta ummadda soomaaliyeed annagoo xeerinayna dalasnimada iyo soomaalinimada waxaan marar badan ugu baaqnay maamulka soomaalidiidka inay ka baxaan xuduudaha budlaan oo ay daandaansiga iyo gardarada ku yimaadeen hase ahaatee arrintaasi kama suuragelin soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin aan wararka u gelin weedhaadu ma gasho waxayna tahay inay hadda garan doonaan wixii aanu ka uga digeyni haddaan nahay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaanu diyaar nahay aanu helannahay inaanu ka qayb qaadanno difaaca dalka iyo xoreynta naf iyo maal soomaalidu waxay tiraahdaa marka laba dhexmale waxa u dhexeeya dalka in la difaaco oo midnimada budlaan la ilaasho iyo qofku inuu yahay qof intaa ka soo horjeeda oo caqabad ku ah sumaduu doono waxa lahaadee jiritaanka budlaan ma jiraan wax saddexaadina kuma jiraan sidaa laaligeed marka qof allah oo innaga ina ka mid a ama sumadda budlaan sheegta ama dal iyo dibad kuu doonaajo oo maanta aan diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato hadafka guud iyo midnimada puntland waxaynu aqoonsanaynaa dembiilo qaran weeye si dastuurku qabo kalfadhigani maanta ka furmay xarunta baarlamaanka puntland ee magaalada garowe ayaa noqonaya kalfadhigii 41aad ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka puntland waxaana kulankani maanta soo xaadiray 65 mudane iyadoona maalinta berriya xildhibaanadu ay ka wada doodi doonaan arrimo fara badan oo haatan hor yaalla xildhibaanada baarlamaanka puntland cabdiraxmaan jaamaxa shaa cabdiraxmaan wadani s b s t v garowe okay kaas wuxuu ahaa madaxweynaha puntland waxaan kale oon idiin hayaa arrinta siyaasadda oo isna dood ahaa doodaana ila dhegaysta ukaadse bal ninkaad meesha qabyada ugu sheegayo si aad u fahamtaan 13-kii waxaa ka horeysay sideedaba intii burburkii bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegi doono nidaamka special arrangement ama nidaamka gaarka ah ee loola macaamili jiray somaliland ayaa waxa ay sheegtay in waxa ay ka hortimid muddo kordhin in loo sameeyo nidaamkan ayaa waxa uu keeni karaa in deeqihii la siin jiray somaliland ay meesha ka baxaan maadaama dowladda soomaaliya loo arko iyadu markii horeba saxiixday sanadu markuu ahaa 2013-kii xilligaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa lagu saxiixay shirkii new dealka ee xilligaasi ka dhacay magaalada brussels ee waddanka belgium arrintaasi iyo arrimaha kale oo ah madaxweynaha soomaaliya waxa uu dhowaan sheegay oo weliba 1 luulyo munaasabadeedii ku dhawaaqay
in dib loo bilaabayo wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland mar hadii in deeqihii loogu talagalay iyo mashaariicdii markaa la siin jiray iyo horumarinta Somaliland ay dawladdu ku dhawaaqday in aanay raalli ka ahayn inay muddo kordhin u sameyso wada hadaladaasi labada dhinac sidee bay suurtagal u noqon karaan maxaa hortaagan xilliga Soomaaliya waxaa hal ergey oo imika dee Michael Keaton uu yahay ergeyga special envoy ga Soomaaliya UN ka uu yahay horna ay saawahay ayaa haddana dual track policy ku shaqeyn jirayo wixii gargaara iyo wixii kale ee adduunka mucaamilada ayaa inta badan si gaar ah Soomaaliland loo eegi jiray waxaana kalifay xaaladda ay ku kala jiraan siyaasad ahaanna ismay qaadan karayno dad waxa weeyaan gobollada waanu gunayo goonista ku dhawaaqay iyo kuwii kale oo iyaga laftooda iskaba itaal darano dowlad dhexe oo markaa dalka inay sidaa ahaadaan oo dual track policy-gu loo arkay sidii ugu wanaagsanayd waxaana runtii ammaan mudnaa in ay ku heshiiyeen maamuladii markaa jirayo weliba koonfurta ilaa dowladdii cabdilaahi is marka laga soo bilaabada intii la odhan karo uu nidaam baa jiray haba itaal daraadeed waa lagu qanacsanaa in hay-adaha caalamiga sidaa ay abroachka ay qaataan oo madaxdii ka dambeysay cabdilaahi yuusuf oo shariifka iyo xasan shaqaaleed waxaana kalifaysay xaaladda markaa gobollada ka jirta koonfur iyo waqooyiba ayaa runtii kalifaysay waxaana isleeyahay fikir fiican in sidaa laysu ilaaliyo oo dee la sii daaya hawlahaas aan madax laysa midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan mar hadday lama taabtaan tahay haddee maamulka dowladda dhexan baa wadeysa ama si hogaaminaysa taas oo tilmaamayo u saamaxayo musurku meel gaarka laakiin yaxye beesha caalamku waxa ay sheegtay markasta oo new dealkan keenay 2013 waxa weeye in dowladda Soomaaliya in nidaam gaar ah ay beesha caalamku u samaysay laakiin nidaamkaas gaarka ah sida muuqata waxaa saxay dowladdii Soomaaliya xilligaasi jirtaa saxay haddana in loo saxiixo nidaamkaas weli dowladdii ayaa la yiraahday kuna saxiixa annaguna aan sidaas aan sameyno marka weli waxaad waa special treatment-iga SNM-ka oo ka hadlaya ninka marka muddo kordhinta in la sameeyo si dadkaas u badbaadaan miyay wanaagsanayn aad u mahadsantahay xasan xade horta new deal-ka markii la saxiixay 2013-kii hal sano kabacdi dowladdii lafteedii ayuun baa ka noqoto tiri new deal-ka maba naafacayaba sidaad ogtahayba xasan sheekh saa ku dhawaaqay new deal-kiidii in anigu waxaan ka mid ahaa guddiga ugu horreeya new deal-ka weligiisa loo diray markaan keliya tagnay shirki koowaad oon galnay waxaan dhahnay Soomaaliland me dowlad goboleedii kale ka soo qayb galeen waxaa nooga sheegay Soomaaliland arrinteedu waa gaar taas aniga lafteena waxay ina tusisay xubnaha beesha caalamka saas noogu jawaabay aniga marka taas dowladda dhexe lafteedaan ka wareysanay waynala cuntan hubaysa in Soomaaliya la kala qaybiya nolol mid noqoto hadda aad waxaan ugu faraxsanahay Soomaaliya inay hal tahay dowladda dhexe waa dadka khaadimka u adeegaya wey dadka adeegayana waa dadkii Soomaaliyeed gobollada iyo maamul goboleeda way ka imaanayaan marka anugu sida aan sheegay waxaan aad u soo dhaweynayaa oo la dhihi karaa Soomaaliya horey u tilaabsatayba wayba ku guuleysatay koodi luuliga ku dhawaaqida waxay ku dhawaaqay in arrintaasi Soomaaliya arrinteeda waa nin garyaqaan waa fiiri waxaa u fadhiya sanataro Soomaaliland way ka mid sanataradaasi iyaga laga rabaa wax xuquuq haddii looga xadgudbay horta wax oo dhan in dowladda soo maraa sharci wey ilaa waxa dowladda dhexeeda adeega u ah qaranka Soomaaliya dowladda dhexana waxaa ka mid ah sanatar marka dowladda dhexe soo maraan in aniga waxaan ka mid ahaa guddiga ugu horreeya new deal-ka weligiisa la gafkii Soomaaliland beriga laga galay bal fiirka bal aqal xunka aqal xumada dadkan SNM dadkan waalay waxaan rabnaa marka inaan ogaano waa macquul inay walaaleen wax tabanayaan laakiin waxa ay tabanayaan waxa laga rabo inay soo gudbaan waa sanatarada waxaan ka rabnaa inay yiraahdaan Soomaaliland waqooyi wax dadka koonfureed waxbay ka tabanayaan arrintu waa sidan laakiin Soomaaliland waxaan horta qan inteedu
sida halkan imi ka looga haysto iyo sidan anigu baa haystay iyagu haystaan aad buu kala durugsan yahay Soomaaliland iyo waxyaabaha tabanayso demaha may iska gooyin may iska gooyin halkan 8 sanadood bay dadkaasi ku jireen dawladdi siyaasad baray ay xog badan la dagaalamay Soomaaliya waxay tahay iyo diyaarad lahayd halkaasay ku burbureen bal beenta fiiri sanadka bacdi Soomaaliya waxa geeso siyaasad baray lama dir haba qaldanada haday doonaan xurri okay ii jooji meeshaas waxba idii sheegay adduunyada ilaahay waxa soomaalida waxa meeshaas dhigay waa been madax la isugu salaaxay soomaaliland uu soo galay dagaal buu bilaabay weliba snm kaliya maayn snm iyo uec sababtoo ah habdhaqankii dowladda ayaa markaa laga soo wada horjeeday xoogaa ka soo horjeeday maa waxyay kaliya laakiin Soomaaliland waa mar horena waan ka hadlay waxa kan ay sheeganayso xasuuqan ay sheeganayso iyo halgankan ay sheeganayso xaggee ciidan miyay u babac dhigi kareen Itoobiya 3 maalmood ku wiig ku qabsaday dadkan waxay sameeyeen waxa haddii qof kastaaba uu internetka galo Amnesty Internationalka fawaaxishka ugu xumaa ee ay dhigaan urur doonaya gobonimo doon ah ayay sameeyeen oo ah in ay shacabkii iyagu dhex guryaho intay ugu tagaan ay ka dhex dagaalamaan oo ay iyagu dilaan si ay shacabkii u dhahaan waxa idin laynaya waa dowladdii Soomaaliya. Kor dadku waa inuu taas fahmaa. Oo isla meel dhigno ayaan waxaan ka hadli karnaa wax ma laga galay dembi ma la xasuuqay dadkan mise lama xasuuqin layskuma hayo kacdoon iyo inay wax dhaceen layskuma hayo ku hayaa waxa weeye war waxaan la sheegaya xaqiiqdii ma laga sheegayaa mise ma ahan marka ninkan senatorka bal fiiri googoos baan idinka dhigayaa hadda ma rabo sababtoo ah waxaan rabaa inaan seexdo idinkana waxaan rabaa inaan xoogaa idinla wadaago waxyaalaha aan maaragtay maalmaha kan ku maqnaa marka bal dadka kan mentalitigooda waxa wada galay ilaa bini-aadamka dad baaba kala rool oo wuxuu yiraahdo waxa kani waa been ma rumaysan karno laakiin ummad dhan oo been wada rumaysan ayaa adduunka ugu daran ma dhegaysta ninkan riyadan iyo waxaan ay goonida ula soo noqdeen ay haystaan wax horta ciyaar ku yimi oo ay iyaga imika iyaga meel ciyaar ka taagan oo hadal uun taagan horta uu kaga wan yahay dad qofka halkaa ka fikiraya ee doonaya inuu horfadhiisto horta weyn waxaan maanku haya ama waxaa tiraahdaa dagaal sokeeyo ahaa ilaa Soomaali bay isteenaysay ama waxaa tiraahdaa nidaam bay idinla dagaalamay oo idin kuba qayb baa ka ahaydeen dadkii dowladda siyaad bari ku jiray la dagaalamayay dadka reer Soomaaliland waxaa doonta dhaho horta dagaalkaa dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb ka noqdaan oo deer prestigekii caadiga ahaa ma haysano deele hadalka halkiisa lagu dagaalka ma gabadeen mar haddaanan matalaan deer rasmiga ahayd haysan horaan u sheego waxa la aqli baan anagu halkan ku nimeyo midnimo jacayl baan aniga keeno waxaan isleeyahay inaan qoosto mooyaane okay bal fiiri midnimo jacayl miyuu ku yimid ninka kan mise wuxuu ku yimid mushahar doon weli wuxuu u hadlayaa oo uu u baqayaa dadkiisii joogay Hargeysa ayuu ururka s n n bar ururka s n n in ay yihiin urur runtii dembiilayaala oo weliba maxkamad lasoo taago hadhow markii Soomaaliya ay hagaagto wax alla wixii xukuumadooda soo qabtay oo dhan in maxkamad lasoo taago bal ninkaasi muyiraahdo anigu irsaaqad baan u soo doontay la ima soo dirin nin dhan oo senator ah oo laga soo diray midda kaleeto waxaan rabnaa Caawa inaan ka doodno laba mid SNM iyo gobollada waqooyi anigu labadaasaan rabaa inaan kala cadeeyo kow SNM iyo gobollada waqooyi gobollada waqooyi way badan yihiin SNM laakiin waa urur waa ururka hadda xukunka haysta marka waa inaan isla fahamnaa war gobollada waqooyi dadkan oo dhan bal fiiri marka ay ka hadlayaan waxay leeyihiin Soomaaliland Soomaaliland wax la yidhaahdaa ma jirto
gobolada waqooyi dadka ku noolna uu badan yahay haddan waxaan idin tusayaa fiqishinni oo cabaadaya oo dhahaya waxbana lama siiyo annaga waan ku qatannahay dadkii la gocayna waanahay macnaha maskaxdii qaladka ahayd oo beenta ahayd oo laiska dhaadhiciyey oo waan gocaynaadii ahayd dadka iska dhaadhiciyey wey baan ku jirnay macnaha oo aanu caruurtayada iyo dadka iyaga ku beernay ku haya doodeenu aniga dooda aan rabo waxa weeye war SNN ma iyadaa mas-uul ka ah gobollada waqooyi oo magacii oo dhan qaadatay Soomaaliland mise gobollada waqooyi waa dad badan oo weliba iyaga xoreeyey oo SNN-ta laftooda xoreeyey walaal walaal annaga maal iyo dhiigba u daadinay Soomaali weyn shinni way joogaan haddaan ku tusayaa iyagoo dhahaya xataa barasaab malin ko taas horta maanka ku haya waxaan idiin sii wadayaa wax yar maaragtay doodii waxaan rabaa inaad wax yar macna meesha aan ka hadlayo aad si fiican iila fahamtaan taquusana waa intaasoo la helaa midnimo Soomaaliyeed oo dib u aragtay dadkayga waxay tabanayaan iyo waxa inaan ka dhowahay oo dees si aan kale u yar fikirayo kuguma daray way jirtaa taas lacaga uu fikirayo waxay tabanayaan wala tabanayaan horta xaaladaadka hore laga galayna waan aaminsanay in laga galay laakiin waxaan u taaganay anigu iyo halkan u yimid deena waraalkaa kala tagtaan oo kalaba sidaa ku kala tagtaan inaad hor fadhiisato oo dagan raqsado tiraahdo weli waan doonayaa inaan joognay hadda adigu waxaa leedahay waa ka soconayaa Soomaali weynay shacabigeyga iyo inaan u doodo waan arkaynaa sida u doodaysa oo Soomaaliland maanta ina xuquuqda baqdin buu ugu doodayaa sababtoo ah dadkii sida xagga lagu laynaya waftiga macnaha tagaya ama magaalo kale ama meel kale ee dowladda iyo assalaamu alaykum hello hello عدل سنين مغشا عدل شيد إن هذا المعان أن كان حقل عدك حق ممغلي أذيق أورالي أه لبت وحي كان عذي إنك استوى أن تعلان لهين عن اسمه غلا مقراتي إن هذا المعان بدك قو مين مغشا أرتع هذا الكي مين مغشا مين مغشا هذا الكي مين مغشا هذا soo qoran marka waxa weey liban aniga waxa weey horta marka ugu horeysa doodo ugu horeysa waxa weey laba wax wqooyi marka laga hadlayo Soomaaliland dadkan waxa ay dhahan anigu ma aqaanne abay aani waa fahamsanaa inaan aniga la imaqlaynin isagaa rabay inuu ku socdo anigu maba hadlaynba
sababtoo ah waan u seenyaalaynayay sidaan u lahaa waa lagu maqlaa ku soo wala. Aad baa u mahadsan tahay hari. Marka waxa weeye arrinta aan rabo waxa weeye inaan ka hadlo war Soomaaliland ima ururka s n m a gobollada waqooyi mise daraawiishtii iyo dadkii xoreeyey iyo Soomaali weyntii oo fiqishinii dhulbahaanta warsangeli ma aragtay maxaa la dhahaa insoo sheega gadabiirsi dad badan baa degan meesha. Kalad ba waxaan u arkaa iyagana kibirka ku beerayba waxa weeye in ay dadkii afkoodii bartay Soomaaliland oo ay muuse biixi leeyihiin madaxweynaha Soomaaliland ma ahan. Muuse biixi waa horjoogaha ururka s n m weli gobollada waqooyi madaxweyne dhabca ma aynan dooran iyagu. Gobollada waqooyina way kala qaybsan yihiin oo sool iyo sanaag iyo cayn waxay ka tirsan yihiin oo saxiixoodu yaalla waa Puntland. Aan ka wada hadalno waan kusoo qabanayaa Liban ee ku soco. Markaan kusoo qabto Liban, hadlo runtii oo ah dhaqaalaha goonidii loo siin jiray oo ay ku kirbireen ururkan s n m dekedaha iyo habka maaragtay faamay maasha allah wacalaykum assalaam. Marka iyo habka saami qaybsiga oo ah macnaha dekedaha waxaan rabaa inaan ka munaaqashoono afarta dekedood kow oo la siiyey Itoobiya oo haddana ay maal gashanayso ay bilowday tartankii ugu horreeyey ee Qatar iyo Imaaraadka oo hadda lala hadlayo waxa la siinayo iyo dekedii hobyo oo aan ogeyn in Turki lagu wareejiyey haddana Qatar ay loolan ugu jirto.
SNM dul ma haysato walaal dulkeedii ma haysato SNM dul loo wada qabsaday bay iska degeen oo ay iyagu dadku uu ka koray ay ka kori laayeen oo qabiil ah iyo in dad ma aragtay qori caaradiis lagu mul laakiin ana hada hadalkaagaas waxba bani laawi waxaan runtii baar u diraya oo farriin u diraya adag maamulka iyo dawladda shacabka ciidamada reer Puntland waxaan leeyahay waxa kan way lagu daba dheeraadeen aydi baa lagu badatay dadkii waxa ku batay dilkii iyo baadka qaadidii maalin kasta askar kuwi qaad ku cunayay oo suuqa hargeysa iyo burca laga soo wado ayaa waxa la keenaa la sacaano waxaas ma fiirsan karno annagu hiil iyo hoobo waa idinla taagannahay laakiin bilixsaanag maamulka ciidamada shacabka reer Puntland meel kasta oo joogaanba waxaan leeyahay naga soo dedejiya oo naga soo gaabiya waxa wuu nagu daba dheeraaday jeegaantiina kibirkii baaba ka sii batay sababtoo ah waa maanta la raadinayo iyo xoogaa bal inay dadka kale iswaansadaan oo caruur ay dhiiggaas kala baajiyaan oo meeshoodii ku noqdaan ay ogaadaan inaan qof xoog lagu qabsan karin ayaa waxaan keenay laakiin bilixsaanag dowladda iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay naga soo dedejiyo oo naga wuxuu nagu daba dheeraaday ma rabno ma sugi karna 24 saac kadib 24 saac dambe ma sugi karno waxa kan hadday 24 saac kadib nala dhaafto waxa weeye dadka waa lala goynayaa wax loo soo wadaa ma jirto waanan tirtiraynaa wax la yiraahdo xorriyadda markaas annaga ayaa urur samaysanayna oo abuurayna oo dadka waddanka sool iyo sanaag iyo cayn dadka jooga oo qoryaha haysta ayaan annagu hubaynaynaa oo waan ka baxaynaa waxa la yidhaahdo Puntland iyo dadkaasba wax aan ku tashanayna male bilixsaanag naga soo dedejiya waxa kan uu daba dheeraaday wuxuu markuu daba dheeraadana wuu xumaanayaa dowladda iyo shacabka xisci dheere generaalada ciidanka wax alla wax wax garadka ina camay waxaan leeyahay odayaasha culimaadiinka dhalinyarada haweenka waxaan leeyahay ka kaca meesha oo naga soo dedejiya waxa adaa arki doona waxaan iska celin karnaa cabaadkaaga oo adiga hadda internationalka adaa hadda keenay nin rag adaa tahay dagaal baad bilowday maxaad ugu jiri weydo adiga hadda cabaad iyo waraaqaha u qoraya internationalka halka ka hadlinaa dad wax dhahayso waa kan imow call me loser wallahi ninkii loser ka meeshaana laga arkay waxa laga arkay ha aruurti caani bay naga gooyeen meel ka samha int ma saasay noo dabcaayeen ba adeer loser cheganta iyo adiga iyo wixii dhahay anigu af Soomaali xumo ma aqaano code viva Puntland sax marka waa adeer dad wax dhahayso halkaas ka caytamine soo gal oo sheek wax dhahayso haduu wax aqli ah kugu jiro ama aad wax debate garayn karto saa debate ma taqaaniin waa waxa aad la sacaano ciyaalka qaadka cuno u dulkeenteen oo aad leedihiin meesha qaadkiina guryaha intaad baarataan dadka waxa u yaala ka qaata
dawladda Puntland waxaan leeyahay dadkan maalin kasta guryahooda la baarayo ma sii soconayso. Weliba waxaan rabnaa annagu inaad ka bilowdaan laascaano. Laascaano waa in laga bilaabaa. Oo tukarag sideed ha ahaato. Laascaano waa in laga bilaabaa oo aanan sugin 24 saac. Marka adaa arki doona ninkii loserka ah saaxiib. Harry, okay, welcome. Waxa imaanaya gobolada Waqooyi oo dhan baa imaanaya. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay miiska haddii aynan Puntland iyo gobolada Sool iyo Sanaag aynan tegaynin wax wada hadal ah oo loo furi karo jeegaanta ma jirto. SNM ururka SNM wax wada hadal ah oo farmaajo la geli karaa ma jirto. Ama khayr sheeg waxaad leedahay adam soo qabanaya sheeg halkan ka dhaafaan waxa kan la leeyahay Soomaaliland. Soomaaliland waxa la yiraahdo waddanka Soomaaliya oo dhan ba ah. Waa dowladda federaalka Soomaaliya. Wax ay jeegaanta Soomaaliland xukuntaana ma jirto. Hargeysa iyo Burco iyo Berber aynan xukumin xataa. Labaatan sano is cunaysaa abti. Oo dadka cunaysaa. Awoodda aad leedahay xagee ku taalla? Adaa jooga waagaasa muuse biixi wakiilaha waxaan tegayaa tukaraqe muutago muxuu tegi waay caradu laba niyood yahay hatago. Yar yaray meesha maaragtay godka oo ay dheena ka soo bixina oo xataa meesha ku xaara oo ku kaajo godka alla dadka inkaarta ku dhacday 7 sano ay dadka been u sheegayeen maantana waxaa loogu qoray dowlad goboleedka weliba maba ahaanba waa in la dhaho dowlad goboleedka SNM ama magaca iyagu soo saartaan sababtoo ah Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer ma leh magac. Mana matalaan gobolada Waqooyi warkadeeda meel buu wareedda adeer been ma rabno meeshaanan rag waaweyn baanahay wax wacdi aan ka hadlaynahay fiidiyoyaan mishiiniba meel kasta maydadka haa walaale ma intaasaa soo socota allahuunu u sii diyaar garooba oo maydadka baabuurtii waa la isdul dul saaray way qaadi weyday waxa weeye adeer kama hadlayna caruur dhimatay oo Soomaali aan anagu sidiino kaleeto ku faani mayna dilkoode intaad caruurtan meesha ka kaxaysaan ma iska noqda haddii kaleeto Soomaa magac dowlad goboleed oo ah Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la soo baxa.
adu wuxuu ku leeyahay kan wareed wali ma beenti ba ku jirta dawlad daarood baan duminay dawladda Soomaalida oo dhan ba ka soo waraxaan fiir bin aadanka hadaa yaaladin oo runta loo sheegin kan oo kala badanaya war adiga iyo SNM iyo wax kula mid midna dawladdi ma dumin maxamed siyaad barre dawladdi maxamed siyaad barre waxa dumiyay shacabka Soomaaliya oo dhan ba dumiyay daarood ba kaaga badna mana aynan rabin inay dawlad dumiyaan waxay rabeen inay xukun ka qaadaan laakiin waxa ku soo baxay tuug idinka oo kala iyo ba ku soo baxay oo Itoobiya iyo weligoodba u daba kabaha u qaadi jiray ajnabi marna Ingiriis haddana Itoobiya kabaha u qaada adeer wax aad u historiga soo baro wax aad dumisay ma jiro siyaad barre markuu ku garaa ilaano adiga caruurta iyo haweenka hoos galay oo internationalka ay kuugu jirto jabhadii ugu xumayd oo dadkeedii dilka iyadu ku sameysay oo dhex gashay inaad tihiin ha hadlin anigu haddaan adiga ahaan lahaa hadleenba kamana doodeenba wax la yiraahdo xorriyad iyo u dagaalan marna Ingiriis baad kaba qaad u ahayd haddana waxaad u tahay Itoobiyaan baad kaba qaad u tahay Muuse Biixii gadaashiisa waxaad garatay ninkii Itoobiyaankaana hadda la bedelaya ayaa maxaad dhahaysa war urur soo magac soo saaro dowlad goboleed aad kula waxaysato oo doorasho weliba ka dhacdo fiqishinni ku jiro oo weliba maaragtay ay ku jiraan dadka gobolada kula dego oo dhan ay ku jiraan ha ku tashanin sool iyo sanaag iyo cayn iska ilow adeer sool iyo sanaag iyo cayn way kaa dhammaatay waxaad ka hadashaa oo keliya sidii aad urur dowlad goboleed ugu soo samaysan lahayd Hargeysa iyo Burco iyo Barbara intaa ka fikir intaad nacnacawuga baan dilnay adeerka baan dilnay siyaad barraan erinay dowladdii waxaasi madax salaaxa dadka iyo farmaajaha kan dhahaya haa wallaahi waxbay tirsanayaan waxay tirsanayaan ma jiro oon been ahayn been bay tirsanayaan beenta caruurta ay ka dhaadhiciyeen iyagu waa inay runta u sheegaan farmaajo lama wadi kartid iyagaa beenta caruurta ku shubay waa inay iyagu ka saaraan beenta ay ku shubeen caruurta ma aha inaad adigu ka saarto xaqna uma lihid farmaajo waxa weeye sool iyo sanaag iyo cayn dadka iskale waa la ogyahay intaad wax kan iska dhaafto waxaad samaysaa dowlad goboleed magaceeda raadsada waa kii hadda kii senatorka idiin fadhiyey uu lahaa waa kii cadaadiyay uu leeyahay in heerkaas laysla gaaro oo cunaha laysqabto oo la yiraahdo wax kasta anaga hadda soo maraan war adeer dowlad baa jirta meesha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyo dowlad goboleedyaduna weligood way jirayaan sababtoo ah waxa kan waa federaal dowlad sentraal a Soomaaliya kama dhalanayso iska ilow kan daarood buu ku waashay war daarood lagama hadlayo daarood lagama hadlayo harti baa laga hadlayaa daarood kuma soo gaarin harti baan kusoo wada gaarin adeer harti baan kusoo wada gaarin oo isooga kaa dhow adiga kan jeegaanta isla sheeganaya isaga ku seexa caanahay waa kan naqnaqnaqnaqna haddaan ku tusayaa kuugu celinayaa hadda kii maaragtay dadkiina balbeenta waa nin dhan oo senatora oo u fadhiya ururka SNM meesha markaasi wuxuu leeyahay anigu waxaan aaminsanahay ma aaminsana dowladdu waxay samaysay aqalka senatorka oo carab inuu weydiiyo laakiin xuquuqdu way imaanaysaa ayay xumaanayaan ma yaxye aan googoosano senatorka somaliland adigu ma waxaad u aragtaa da soomaali oo xaantaabkeeda ku jira
madaxda aad sheegaysad imanka sheegtay tiri somalilan loogama badna maca hadalkaagaasi dadka reer somalilan ee daawanaya 20 kilomitr buu sii fogeynaya iyo 100 kilomitr dalfiiri kelmadaasaan idiin fasiir marka macnaha muxuu ka wadaa yaaynan dadku ogaanin in aanu wax alla wixii federaalku lahaa oo dhan aanu buuxinay shuruucdii oo xataa jagooyinkiisa ama qaybsigii 4.5ka ahaa tii buu diidayaa marka xitaa ka mid ahay waxaan u haystaa inay laba dowlado laba gobol oo isleeg oo isku biiray oo laba maxmiidood kala haysteen oo weliba maalinta aadan cadi madaxweynaha loo dooranayo uu isagu ogolaaday oo markhaatiyadeed joogaan u lahaa waar wax soo dhistay laba dowlado baynu kala nahaye inagoo okay waa discussionka kaleeta ino labada dowladood macnaha ninkaa balfiiri day inuu kabaqaad yahay waa labadii gumaysi oo laga soo gudbay oo soomaali iska ilowday oo ay 9 sano dooranaysay madaxweyneheeda oo ay waxaanu dhan baaba-een xataa internationally aynan jirin wax la yidhaahdo orderkiisii joogaan caqli xumadooda aan annaga nolol ka raadinaynaan idintusi primitive meeshay joogaan weli wuxuu leeyahay wuxuu u maleeyaa inuu waddanka ingiriiskii haysto islama keeni kar isaga ingiriiskii baaba weli u haysto waddanka waddanka kan hadda federaalka uu ka raadinayo kursiga ugu fadhiyaana talyaanigii baa u jooga marka dadkan waa dad hurde horta hurdada laga kaasho hurdada markii laga kiciyo ayaa ma aragtay aan maaa wax wada qaybsan karnaa laakiin kow waxa weeye laba wadan labada soomaali gobollada waqooyi maaha somaliland gobollada waqooyi markii ay qaateen xorriyadda dadka calanka keenay oo looga badnaa oo loo saxeexay oo madaxtinimada qaadan lahaa dhulbahanti iyo warsangeli bay ahaayeen kow maxaa keenay marka markay lahaayeen war aynu shuruuc samaysanno war aynu gorgortun samaysanno dhulbahanti iyo warsangeli talyaaniga dadka ka xoroobaya aan wax agreementi aan samaysanno waxa ay u diidayeen jeegaantu waxay ahayd waxa aynan iska arkaynin madaxtinimada sababtoo ah dadka uu ingiriisku wax u saxeexayay ya oo uu ka tala qaadanayay oo saxeexayaasha lahaa warsagel iyo dhulbahanta ahayn adeer
SNMC cudurka SNMC loo daweeyo waxa loo daweyn karaa anigu waan daweyn karaa waxaan ku daweyn karaa runta oo loo sheego dawo wada mir khaansan yiina hal mar waa in qaadka laga hoos qaado way tahay argeysa qaadka loo diiday arigii xataa uu isku hardiyay suuqa markaas miirsan lahay marka waa wey marka dadkan waxaan kaaga wadaa maba soo jeedaan sababtoo ah waa nin ingiriiski joogo magaas wuxuu ku leeyahay sidii labadii aan ahayn wax haddaan idiin sheegaya dowladda federaalka aan faraya waxa weeye wax somalilandi la yidhaahdaa ma jirto adeer adigu haddaad la gelayso wadahadal aday ku jirtaa waxaad kula gelayso gobollada waqooyi dadka deggan way badan yihiin waa in lagu galaa gobollada waqooyi dadka deggan deegaanka qof kastaaba deegaankiisa waa inuu ku soo galaa shirkuna waa inuu noqdaa shir aan ahayn in SNM ay hogaaminayso oo shir qof kasta uu ku jiro haddii kaleeto soomaa looma hadli karo ma aragtay in SNM goonideeda lala hadlo oo dowlad samayskeeda inay soo magacaabato dowlad goboleed magac la soo baxdo maahaane wax ay mateli karto gobollada sool iyo sanaag iyo cayn iyo togdheer xataa ma jirto markana waxaan ku waaninayaa una sheegayaa kuna darsanayaa fikraddayda ah in aan dadkan loola fariisan Somaliland Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto ururka SNM waa 25% gobollada waqooyi 25% weye ururka SNM جيني ادير كوفيل مصوريستي ماركا وانين قالا اول اسكو ددجينيا انو سومالي بانا ادير نيم بنتلاند يانا اي حوي وح لالا فريسان كرو ururkan SNM oo Muuse Biixi uu hoggaaminayo wax loola fariisan karo in ay gobollada waqooyi iyagu wada hayaan oo matalaan ma jirto Muuse Biixina waxaa ku filan oo leeyahay Muusow gobollada waqooyi ee adigu ka turjumayso ood leedahay anaa hor boodaya dadkoodii baa imaanaya oo aan Cali Khaliif Galayr ku jirin oo kan xuna biyaha uusan ku jirin adugu maxaad samaynaysaa ii sheeg maku salaamaad waa arki doonaa waxa weeye hadda maxkamad baa la soo taagayaa ha dhamaato sool iyo sanaag ururka SNM markuu ahaa dadkii uu leynayo guryaha ku leynayo dhan baa loo haystaa dacwadiina waaba laga geeyey International Court of Justice marka waa weydiin kartaa su-aal bravo sticker waa ku soo qabanayaa soo gala daa rabto imow bring on galayso ku soo gal marka
kale kerti tay su'aashaad maxay tahay marka okay braav su'aashaadi aw haye su'aashi oo ku sugaya alo assalamu alaykum hello assalamu alaykum ishaara allah saytahay gurigaagi ma shay tagay misar darra شغال عمله مغلا لا الحمد لله سوق جدد ما bana ya ku soo Hello assalamu alaykum hadar wa assalamu alaykum في عندها الحمد لله انا واحد كسو جيغا غوبل كسناك كارهان ان برغ سناك مغالد لايو وفي عنا هاي وحن كنا ولا هادر ودنكا هولون ان وحير ما كالا هادلايا انتا يران كالا هادلايا وحوهي هال هادل ان سبيتا بوليتكار نو باور سياسة دحوق ماها وعقلي ايو درين اركتيدا هادا قدبية مركاس nimankaas waxa laga gohortay kara midowga Yurub United Nations ka midowga Afrika jaamacada Carabta in laga dhigo warqado system in ay qabiil qabiil ku soo duulay yihiin aan gobolka Sool ay nooga baxaan in ay nooga baxaan oo kale gobolka Sanaag wasoo adar Sanaag ergaba waxa haystaan ba arrimo jiray waa dhici kartaa laakiin in aan markaas aan warqadahaas anaga Holland waa taqaanaa felelocht waxa dhaho ama wasaaradda cadaaladda oo kale waxa u gudbinay warqado markaas warqadahaas idinkuna meesha joogtaan inaad u gudbisaan oo arintaas aan saaq wada sameyno baan rabnaa intaas kala hadlayaa asalaamu calaykum beurt dat de alle die instanties dat ze hebben alle die papieren die nodig zijn maar dat kan u fasira ya maana way wada haystaan wax kasta waa loo dhameeyay way jirtaa hadda shalay toornimankii ergada ahayd ee tagayay mar labaad bay ku noqdeen waa loo sheegay way og yihiin waa run in ma aha la yiraahdo dowladda qortay idinku iska jiifa ma aha
inagoo dhan waa inaan wada qorno mid kale to waa inaa website ka iga soo wac barito hadu ilaahay ilaada ama kan messenger ka iga soo wac ik wil met jou persoonlijk spreken als je mag en marka isoo wac bari baan isla hadlayna hadu ilaahay ilaado guul iyo gobolniman ku rajaynaya wax ay haystaan oo fura ugu jirana male maantana golihii wasiirada waad maqlaysay ma aragtay shirkii golaha wasiir kal fadhigii marka waxaan iyagii baa waxay wadaan intaas baryo iyo ma aragtay Soomaali baan nahay aan kala badbaadno halkan af xumay ku leeyihiin waxay leeyihiin maanta markuu golaha hor fadhiistay wasiirada kii SNM-ta wuxuu yiri tukarraq waa xuduudayadii marka isagii baa kala hadlaya aqli xumadiisa wuxuu san ogeyn internationalku inay maqlayaan wax kasta oo loo turjumo ma oga inay internationalku dad aan been ka sheegi karin oo hadday turjumaadda been ka sheegaan sida waad ogtahay Holland als Vluchtelingenwerkt of Ministerie van Justitie ga je gewoon vertolken dat kan je niet liegen waad ogtahay marka waxa wey aqal xumadiisa isagu wuxuu u maleeyaa in uu he can lie whatever he want because he don't know that the lot of people are translating and taking a money for work marka waxa wey waxa soo dhan way ka aqal xum waxa waa waxa ay ku maskax la yihiin laba wadan oo isku darsanay baa lahayn ingiriis baa nooga tagay dadka hurdadaas ku jira weeye marka waa run dadaalka waa in la wadaa waa maqashaan waa in meel kasta waraaqo laga dhigaa waa in meel kasta loo sheegaa in ay yihiin dadka kani dad iyagu diidaya nabadgelyada arqaladna ka abuuraya Soomaaliya gudaheeda si aynan u degin sababtoo ah iyagaan dhul la'aan haysaa iyaga waxay ku soo dhacayaan xukuumad la'aan sababtoo ah xukuumadii hore ee Prime Minister bay heli jireen hadda maanta xataa wasiir ma helayaan saa laba gobol iyo bar bay haystaan hadday u bataa laba gobol xataa ma dhamma aad baa u mahadsan tahay Sultan isoo wac barito billaa caleeg dadaalkana meeshaa ka wad iisoo qor hadaa haddii aad ma aragtay kan messengerka waa iga soo wici kartaa soogal oo soo qabanaya waxa ay ka badi waa saaxanaya laakiin ma soo gali kartid Cabdul Qadir kamaradaada fur السلام عليكم انجينير اللي في عيني ما شاء الله هاولو سي في عن بيصعد ان شاء الله تعالى ورك الهي وحن كرجينا ان الهي ان الهي توفيقنا وافجيو خيرنا الهي كدمهيو نيان كان هورر كاهنا الهي حق جرنسيو ويفهمان ننا دولكي ان لا قادي كرين xoogina waxba lagu qaadi karin in laysnabadgeliyo inay wanaagsan tahay marka muuse waa in loo sheegaa isagoon fadhin meeshii shan bilood ama lix bilood inuu meel walba isku qaado marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo
إسلام نبض هالش قيسه أود يمرق هالش قيو هديك له وحن باك دعية مارت دجالك وخسار وكنا إقonomically معها إن واحد يسوق كمان كرمه الدولي هو وينابا كعرر دجال مركا السومالان هدي نين كان اتصاد دورتين أو هدي إنه سكول الدين سمي أو سبتال الدين سمي أو عفاد الدين سمي وحلو سمين له هدي عيرين لوكا لقيب سدقار لير هدي على لوكا ليب كذا إلا ده قلوين كان كنت لان إيربورو جدد عافيماد ملول بماركت لكن هدي هدي ده قال بلادنا قف جارنتي كرني كرت لما أركو إنه يستعو مركان نكا اسكها الله اه وضاقة اهنا الهي عفاد هسيو نكا حاج فيصل وانا اسكحا نوصن ماركت عرورتي سونا قارنا واكوا سوريا كو ماركت كو بس بيلي قارنا لما بيقان ميلي جرا مركان نوحا لان نبضو هاش غيسو خليس احترامو دقالكو هدو دو حد اكونوميكالي ولكن كان بنت لان وح الصومالي لان إنه حل أكاتي إن يودران لما أركو الصومالي لا يداكم حد أنت ريدو اللي كله جوي خد ردي أي كيان يجرين يسعدك كل وح والبا next time ك وها حاجة هي إن جرام كده يرضى على جعرر أرجيسة أو أي over 45% customer يجين بنت لان إن كبدنا 50% حمر يجين customer مانو البنا كوفرتي ساو عايين وركا نقو حلينا إلهي ربي توفيق دوا فج أيهي أنقابا إلهي ونقنا جوجي دقالك إلهي أمدان يسوكين ربي وخيرك وافج إن شاء الله وما سنت عبر إن شاء الله نبضي أديك أوي هاي إجنا روك سلام روك سلام إجنا روك أنا من هنا يا ودي مغلسة سواء أرتمي منك السمان لأن أرتو وقت جودي وارد ماضي ذلك أنا ولا جس فيني يا أنا جو عنك سبنا جبل كسول قرحان مقال لاس عنود منك السمان لأن ولا جوتش هذه يا وأنا لقو ماضي يا نكيد لو فكيد بغيره دبتا ذلك أنا أرتي واسكلا أرتي واسكلا أدان ما الشيء قرر سول ونقوم بدي سنعي إنان دالكي دالكي عادو كاكينو إنان كاقومانو إنان عيدا ماذا يدي چي دورو كتيرا دا بوتلان آنو قرب سينو كالي اللاب وقريها يوو نو ديار سيهين وقريها يوو نو ديار سيهين ديار بانونا هاي دقالك دو بعو وبلومو إنانو أنوغنا قلو بنعليك قلو أنوغو سلي جدي مريني annagu habeenada saliyadii mirinay ee xaray ugu dambeysay waad ugu gaarigi soo goostay garow soo galay ee isaaq lagala soo baxay waqtigi Soomaalna uu baabay oo u dhamaaday Muuse digi aad aanu sheegayay Muuse waayna Morgan Muuse horta Morgan ma Muuse dhalay ee dalkan dadkii raayay waxa uu jeestay Muuse inuu iska hadlana ma wacna waqtigiina waa dhamaaday Faisal Bilaal la yaman ciraashka uu ku jiray maanta hadlay ciraashka soo baxay ina yuwa lagu yaqaanaa inay iska faanaan faan iyo faan bi tamar ka dhigtaan hadaanu reer sool waanu kamidaysanay inaan dalkan difaacno inaan u dhimanno anagoo magaci harti iyo magaci daarad madaxa ku siidana mid baanu nahay maanta in la iskala saaro ma iskala saarno waa isjaan lahay
maanta anagu mid baanu nahay hadaanu nahay magaca harti baanu siinaa Soomaaliland waxay tiraahdaa nimanka Muuse dhigyaha ugu horeeyo reer sool waa Ingiriis aadaad aaminteed iyo haddii kaleba dhaqan Ingiriis hayso Ingiriis kuu kaa xoreeyo waa annaga daraawiisha annaga kaa saarnay Ingiriis annagana kaa xoreynay maanta inaad tiraahdo Ingiriis baa sidaas Ingiriis ama Ingiriis aan aamin ama dhaqan Ingiriis hayso ama Faisal u diri Maraykan oo ii soo shahaad dadka ku dhex Faisal waqtigaa ku dhamaada bilaad faraha la gashay ciddii kaa furfur lahay doono nabad baan u baahanahay dee nacnac la imow. Bruciya laga keenay islaamaha guryahooda qaadka birinta ka raadsanaya ayaana dhibaysa saa ma ogin marka inaad aada baa u mahadsan tahay xaji anugu kuma dhahayo magaca meesha kuugu qoran laakiin waa jeclaan lahaa cilmi baan ku leeyahay cilmi aada baad u mahadsan tahay inaad warbixinta hadda barbarkay baxdaa waa ka bakay la qaleen dadkani waxay u barteen dad la kala dhex galo dad la kala gooyo shalayto maanta waxaan arkay iyaga oo cajalada horeeyto soo gelinaya oo Cali Khalif keenaya oo hadda uu leeyahay oday sheekh wadaad waa kuwan odayaasha cuqaasha soo dhawow wadankaagii baa timid ee waxaad noo wadaa ma aragtay waa iswareysanaynaa babababa waxaad soo dhan waxay rabaan dadka inay khalkhal ku geliyaan waa gunaanadkaygii weeye aan rabay inaan iyadana ka hadlo kala qaybinta iyo khalkhalka annaga mar horaan ka gudubnaadeer waxna kala qaybin kara iyo wax isku kaaya diri kara kuwa waxay soo geliyeen whatsappka facebooka ina cami iyo kuwaan wararka ma aragtay xamarna ka warrama waqooyina ka warrama oo lacagta lagu bixiyo waxay leeyihiin cami iyo waxa isdiriray abdiweliyo islaamaha fadhiyaano waxay isku direen abdiweli way ka go'antahay inuu qabto ina cami iyo abdiwelina waa laba nin oo isfahmay shaqadu sidee u qabtaan ninna shaqadiisa qabsado nin kastaaba shaqadiisu leeyahay marka iyaga waxay raadinayaan waqti iyagiiba ilaa isku maqan oo aan waxba isu haynin marka waxay rabaan inay dadkii kala dilaan laakiin taas ma u suurtoobayso sababtoo ah ina camey iyo abdiweli iyo xukuumadda iyo sool iyo sanaag iyo cayn dadka ku nool iyo dadka ku nool min Galkacayo ilaa qardho ilaa boosaaso adeer waa mid wax kala goyn kara maanta oo been u kala dhex sheegi kara annagana ma nihin dadka beenta lagu seexiyo oo 40 sano ku hurdo ma nihin annaga beenta hal waqti baad ii sheegi kartaa dhegtar markaan kaaga maqlo tan la ii sheego wixii waan cabirayaa markaan arkoon ku goynaya adeer ma nihin dadka maaragtay waan go-aynaa iyo berri baa lanoo aqoonsanayaa iyo waxaan xukunaa gobolada maaragtay waqooyi galbeed oo dhan iyo annaga waxaa nalaga weydiiyey iyo ma jirto wax xasaadeed gobolada dad baa kaaga badan iyagaa wax laga weydiinayaa iyaguna meel bay ka soo jiidaan oo waa dad Puntland ah marka miiska adeer dhinacaagaad ka soo fariisan adoo 25% ah oo gobolada waqooyi 25% adoo ah ayaa faq markaas waxaa la yidhi bal meeshu waa nabad dadkan waxbay tabanayaan waa dad jirane xoogaa ha la siiyo cudurkiibaaba kugu sii weynaado wixii lagu siinayaa wuxuu kugu noqdayba waabad ku sii faaftay marka Muuse waan ogahay waqtigiisi ugu dhammaaday inaadan aada baa u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr iyo khayraad n
مسوقلي سام سوق بتاع عبد ولي سوقل ما يسالف مسوقلي كرتيد marka waxaan idin leenahay dhamaan sida uu sheegay cilmi anigu magaca in dahaba ugu qoran laakiin cilmi baa la dhahaa cilmi dhuute nin aad iyo aad gees u awey cilmiyow waxaan ku leeyahay meeshiina ka wada halka dadkaasi ayna fariisanin ciyaalkan xunxunka ee meesha la keenayana hatta dhalooyin inta lagu shubto fiiri dhalooyin inta gaas lagu shubto oo taraqa aad ku waxayso ba iyagoo baabuurka wada loo dhexgeliyaa cid joogaynin imaanayn baatroolka baabuurka intaad dhala kaga soo shubato ood mara yar kusoo xirto ood si fiican usoo xirto oo marada markaad qoyso oo aad marada daarto ba aragtay oo maradana inta meesha gelaysa furka oo kaleeto sidiisi u adag tahay markaad ku dhex tuurto baabuurtan cuncunka ahe lacagtii sool iyo sanaag lagu soo qaaday ay ku gateen si ay dad meeshii ay ku dhisi lahaayeen oo cali khaliif u geeyey iyo kan wasiirkan biyaha iyo dadkaas kuwaasna markay yimaadaan meesha waa in meesha dhabar foorka laga toogtaa lala hadlinba wallaahi mar hore cararayaan marka diyaar garooba dhalooyinkiina gaaska iyo baatroolkana cabaysta waxa weeye waa meeshan waxa weeye waa in waqti dhow maba sugi karnaba 24 saac oo dambe ma sugi karno dowladdan la hadlayaa shacabkan la hadlayaa reer Puntland oo dhan baa la hadlayaa 24 saac oo dambe ma sugi karno anagu waa naga soo dhammaatay xalaal wadaad sheekhii baaba yiri laguma tukanayo qofkii ku dhinta marka aad baan idiin wada salaamay dhammaantiin hayoo kusoo qabanayaa haye soo gal ayar iga raallahow lambar meel laysoo wacay annagu mid baanu ka nahay haddaan hodhan yaro reer sool mid baanu ka nahay dalkayga waan u dhimanaynaa isaag laan iyo inta la socoto waan ku jihaadinaa dalkayga waan difaacanaa cadowga hargeysa kasoo duulay waanu gumaadaynaa ninkii dhoofkiinba geedu dhibtaa ama muusaa qeyriyaa dhaho nabad baan u baahnay ama yoodhan qoryaha iyagu waan wadanaa waad eegi kartaa 19 daqiiqo kahor layfan kasoo galay gobolka sool anoo qorigiga ah ka haysta oole muusa kasan kaga dhufanaya muuse waanu ku jihaadinaa waanu gumaadaynaa wixii la socdaan gumaadaynaa daba dhiirif kasta oo isaaq la socda oo magac bibahanta ciibiyina waa la braynayaa xalaal maaha waa ibnu xaaraan waana lagu jahaadaya magaca ina dahaabo cilmiigu qoranna waad odhan kartaa dar waa caadi waxaan leeyahay mid baanu nahaydaanna reer sool shicibka reer sool waa mid nimankan dhiigga cabiinta ee dhiigga shicibka cadaystana waa la braynayaa ama dhaqan ingiriis haysta ama dhaqan gaala haysta ingiriis anaa kaa kiciyey anaa kaa xoreeyey maantana Ethiopian baan ku geynayaa waxaan ku geynayaa Ethiopian baan ku geynayaa laas aanood maaha London taleexna maaha Brigham xuduudna maaha Cardiff laas aanood waa dhul dhul baahante waa dhul daarood waa dhul harti la gobolka sool dhacalkiisa waxa iska leh harti oo mida iska leh isaga xaqiiqda soo gala ingiriis baan shalay ka xoreeyay ingiriis baan shalay ka xoreeyay xaqiiqda soo gala yoor ingiriis dad baanta la dhanaadiya iyo meelaha anagu dhaqan ingiriis ma haysanay ama muuse ama faysal waxaan u sheegayaa waqtigiisa uu dhamaan soomaaliya waxaad ka gashan dhibaato weyn laakiin kuwii maanta ini taatiri lahaa waa daarood oo mida calaaca looma baahda reer soolna waa mid dhalinyaraduna waa mid waan israacsanay cadowguna waa ku jihaadinaa waxaanu leenahay guud iyo gobonimo harti meel kasta joogtaan guureysta cadowga isaaq iyo inta la socoto breya daba dhiirif kasta waxaan ugu baaqayaa dhulbahantii daba dhiifka jooga hargeysa inuu guriga doontay haddii uu soo noqdo maanta inuu la cafiyo ma banaana waa inuu la breeya dib u aadi maayo nin dabool daba dhiifa waxaanu leeyahay dalkan dadkii laaba usoo jeestay
dalkan iyo dalkan ba harti wax iskale saaxib laas aan argeysa ma laas aanu meel ictiraaf lagu doonto ma aan leena anagu dad harti aan anagu dad daroodan ma naqaan isaaqlan saaqlan anagu maanta waxaan ka sagaaray midka ka qaaday waxaan leeyahay hadaan hartiinaa hadaan dhalinyarada reer sool wariga nahay wariyayaga waan wadanaa waliba leefafkayga eega anagu waan wadanaa diyaar baan nahay inaan cadow ku jeedno inaan iska difaacno inaanu gumaadno inaanu gumaadno inaanu dalkan iyo dalkan dadkii lahaa keenno waanu keenna wax idin inuu jiraan afreel laatan saacna naga warsuga insha allah ilaahinkii guud iyo gobonimo isaaq halkan waxbaa uga diraya waqtigiinu waa dhammaada ingiriiskii inuu gumaysan jiray baa dib inaga celinaa awalba khaladka annaga lahaa inuu ingiriis inaga kicinay ingiriis oo odin la rarta aftooda dhaqaan bay inaga kicinay maanta tiraadin gobolka sool annaga leh taas oo nasiib darra annaga nahaysto noogu wacan laakiin maanta baanahay dhalinyarada reer sool taa waan ka diidiyana waana ka dagaalamana waan u dhimanana gurigeyga gurina hergeysa u doono mayn waay bilaahi talaa ninka isaaq halkaas baan ka calaamanay sikiida dhiiggiisuna waa xalaal waayo ninka gurigaaga kugu soo weerara ku jahay waana ku jaadiya jaami uun ku jiraa maanta hadda dagaalka tukare ka socdana maanta nin daarood hadduu ku dhinto waa inu xalaal waa inu janno sababtoa gurigiisii buu ku dagaalamay isaaq ninka isaaqa jabiirkii ku dhimanaya waa inu xaaraan wuxuu gelayaa naarta ta ugu xun jahanab u gelaya sababtoo ah gabirika ninki dhoofkiid baa garad dhigtaa guul iyo gobonimo mid baan u nahay waana guulaysanaynaa insha allah waana israacanaa cadowga isaaqna isku meel baan kusii joosanaynaa haddaanaan dhalinyar reesul quryaha waan wadanaa waan isdifaacana adar qaali aadeed baan kuu salaamaya marka labada jaan iska siisay diidana harti isma diidana waxa weeye dad waxaa jira maaragtay dilaaley ah oo war xuma tashiil ah oo dhinac kaleeta ka tusay oo dadkana yidhi maaragtay annagaa wax idiin samaynayna gooni baan u samaysanaynaa warkanna waa walaalkaa wuuna bahdilayaa kuwanna ma aadayno cali khaliif baad maqlaysa halkaan uf baan nidhi soo waqooyi uf maantana wuu hoos fadhiyaa sidii mukulaal caana yar meel loogu shubayo buu hor fadhiyaa marka kaasoo kaleetana annaga waxba nagama dhimayo sharaftayadana uma dhimi karo namana matalo nin cadaqaataa marka hadalna adiga iyo cabdiweli baa dhameeyey runtii cabdiweli waa hadal qiimo leh ayuu labadii goorba ka jeediyey waana go-an tahay in waxa kan dad badan baa waxay wadaan oon u sheegayaa halka kan cabdiweli wuxuu rabaa inuu wax ku darsado muuse biici baa wuxuu lahaa inuu ku darsado dhiig u daadinaya wareedhe cabdiweli isaga oon ku darsan dadkiisa ogol adiga waxba kaama gelin adiga taadaa ku khasaysa caruurtan meesha aada ku duugtay oo miinada aada ugu duugtay ka qaad caruurta meesha haddaad rabto adigaa hadda impeachment lagugu samaynaya midda kaleetan uga degayana waxa weeye reer sool iyo sanaag iyo cayn dadka raadinaya midnimada waqooyi galbeed oo raba inay ku sasabtaan ama dadka ku xudxutaan war innagaa wax islalo wax isla qaybsanayna waagii aan wax isla qaybsanno adeer hala gaaro laakiin sool iyo sanaag iyo cayn waa dhul harti harti bayna saxiixooda laleeyihiin waa dhul puntland ah waagii idinku aada nagu soo darsoontaan oo la bislaado hala gaaro maanta soomaaha adeer aada baa u mahadsantihiin waa dad wanaagsan baa tihiin waa idin sharfaynaa soomaaliya oo dhan baan idin sharfaynaa kuwii halkan digil ka lahaa xamar oo lahaa mid xun oo halkan oo maaragtay baayic mushtar la lahaa waa taajir oo ka hadlayay dowladdu waxay naga xirtay dariiqadii bay naga xirtay halkana lahaa ha la caddeeyo dagaalku inuu daarood iyo iyo yahay iyo isaaq hadduu daarood iyo isaaq yahay annaguna waan soo gelaynaa waxa weeye adeer caqliga haddaad leedahay wuxuu uu kulahaa cali dhurwa waad og tahay laakiin annagu waxba kaa celin mayno haddaad rabto yo welcome man adugu haddaad rabto waad soo geli kartaa ninna kaama haysto
لكن أقول دارود ما سووا ذا جلين وعصوا قال وهرتي هدي هذا دوق ربطه كاس من كاس سبحان الله اللي يا حمر كان اللي يبع مشترك يسكو شيءي أريا نجا حابين لو شيء قارون تان لو شيء قلا أدر هذا سووا قال يسوا ذا كوتالا أنو سومالي مربنو دقال كيد ديجا ذا مربنو العكس هذا محنكوب حنا يعرور تيدا إن أي صار نقطة دولة نمديو عبد الله يوسف وكفر يستي فيلا سومالي هذا مركا عدنا نغ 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 بعد لذا أنت حوجا كوسا ما يصير سفارة ديو بعد عدى واحد لذا أريا دقال كان لوكا لقيح وحياي مركا كاسو كلا تمو بمتلو دتك وواحد لا يو مصبي حي أو كليتو مركا وحنا دلله عاد بان دين سلامية عاد بان دين بوجادينية واد ما هتسنتهين كل أنا وحفي عن بان شيء ويحفي عنا ولا قطبية بركا قف كير ربعي مقطبية سجى وطالع لكن أنا وما عرفتي أنت إمق ليسا أيها يقفلن وأنا شيء يوحى في عن ويحنا إسك إلا هو أنت في عن كقاطة أنت حوجا مع حساسية يوحى س لا إما قبته أنت في عن أيان أنا وحكوا لي هاي أدبان دي سلامية وايد بوجادينية شادية ربطو باشي هاي لا مغلو هلو ما بتري قام مركزي دماني زاد هاي هذا ما مغشان ما مغشى هذا هاي هذا كور ما معناه وحلا لو حدا ما لي بترجع حوجا دم ما لي ماركا وقت دم بنا ويتها إن سحدر ربع برينا وجمعة ومرة بينا صلاة كذا وجمعة waxaan lahaa oo kaliye dadka isku diraya oo u maleeynaya inay kala qaybin karaan oo ku haya Cabdiweli iyo in Camay way isdirirsan yihiin oo ku haya Cabdiweli wuxuu rabaa inuu waqti kororsado ma rabo inuu dagaal galo waxaasoo dhan waa propaganda adeer maanta propaganda iyo been midna looma sheegi karo mid baan nahay wax been dhigta noogu sheegi karaana ma jiro qofkii isagu been iska dhaadhicinaya ama mucaaradnimo raba isaga u taala Cabdiweli hadii loogu darayo iyo hadaan loogu dareynba sool iyo sanaag iyo cayn uu qabanaya Cabdiweli oo kaliya kama goode dadka harti oo dhan bay ka goodaa
reer Puntland oo dhan bay ka go'da oo ciidan leh oo caamale oo culimale oo qof kasta leh. Marka aad baan idiin salaamayaa, waan mar kale tan ku soo qabanayaa wadaadkii halkan lahaa isoo qabo. Annaga wax isku kaaya diri kara iyo waxaan websaydyadana annagaa u joogna, dadkan websaydyada soo gelinaya. Markaas waxay leeyihin Cabdiweli baa hadlaya, markaas waxay leeyihin haa dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dhulkay ku jiitay waxaasoo kaleetaa jooga. Waxay intii ay dhihi lahaayeen dowlad goboleedyada way isla shaqaynayaan oo waxay rabaan inay dowladdii hore u socoto, ayay waxay rabaan waa dad lacag ku qaata inay isku dirdiraan. Annaguna waxaan u joognaa inay iyagu waxa ay qodayaan aan aasino god kasta ay qodayaan. Adeer idinku haddaad lacag ku qaadataan annagu lacag kuma qaadanayno, laakiin sharafta Soomaaliya way naga go'an tahay, midnimada Soomaaliya way naga go'an tahay. Sida midnimada Puntland iiga go'an tahay ayay midnimada Soomaaliyana iiga go'an tahay. Ivo harti ka naxo nafta waa run beenna ma jirto. Anigu gurigayga marka aan fiiri anigu qof kasta waan u sheegaa anigu nin harti aana, nin majeerteenaana, nin daaroodaana, ma fahmtay? Marka qofna ka qarsan maayo ilaah baa iga dhigay alxamdulillah, laakiin qof ku dili maayo, laakiin qofkayga biyaan ku siinaya waa run, waa ila dhiig. Aniga haddaanan qofkayga ama gurigayga aanan ka bilaabin yaan ka bilaabin, ma istustus baan qof kaleeto wax u siin maya. Adeer istustus ma aqaano, ilaahay ima barin. Midnimada waa inay tahay muqadas. Midnimaduna qofku waxay ka bilaabataa isagay ka bilaabataa, gurigiisay ka bilaabataa, dad ehelkiisay ka bilaabataa, jaarkiisay ka bilaabataa. Qof inaad qabiil wax ku yeesho waa caqli xumo iyo cilmi xumo, laakiin qof walaalkaa ah oo aad ogtahay oo aad aragto oo qabiilkaaga oo daltabyeysan waa inaad wax siisaa, sababtoo ah waa adiga oo daltabyeysan qaybtaad. Ma xaragoon kartid xataa walaalkaa hadduu gaajaysan yahay. Marka anigu marka horeeto midnimada, horumarka, dhismaha laamiyada, waxqabadka, iskuulada, dhakhaatiir, isbitaalada, maaragtay hoteelada, dukaamada, waxyaalahaas horumarkaas baa aniga oo meel kasta oo Puntland ah ayaa horta muqadasiya. Kow, dowlad wanaag oo ah dadku shacabku in ay iska leeyihin. Waxaan sheekaan idiin sheegaya, waxaan tegay garowga 3 bilood baan soo joogay, 1983 baa igu dambeysay wadanka. Markaan tegay anoo aqaana madaxda oo dhan, wallaahi inaanan nin madaxa raadsan oon u tegin. Waxa aan u tegay inaan fahmo dadku wadanku siduu ku dhisan yahay. Dowladnimada tan haykalkeedu ma bilaaban yahay oo dadku ma yihiin dad dowladnimadii ku socda, dadku ma yihiin dad wax qabsanaya, horumarku xag siduu u socdaa. Waxaan arkay islaamo meel xaaqaya, waan ka soo duubay fituud. Waxaad ka arki kartaa maaragtay Facebookgeyga. Waxaan uga soo duubay waxa weeye waxay ku tusaysaa xaqiijinta lahaanshaha wadanka. Wadanku qofka wuxuu leeyahay, ra-iisul wasaaraha iga qaatay, cali khayra iga qaatay kelmaddaas. Mar horeeta waxaan idhi war lahaanshaha wadanka qofku waa marka uu wadanka xaaqdo, qashinka ka qaato, wax ku darsado, dhisto amnigiisa, waxtarkiisa, kii wasaaradda lacagta ku qaadanayay uu sheego, ka hor yimaado banaanka ku qayliya uu yidhaahdo lacag buu ka qaatay qof. Wadaninimadu meeshaas ka bilaabataa. Dowladnimaduna waa shacabka, ma ahan dadka xafiiska fadhiya. Shacabka ayaa dowladda ah. Shacabku hadduu ogol yahay qofka tuuga ee meesha la fariisiyay inuu wax ka qaato oo uu aamuso oo dukaanka markuu ka qaadanayo $200 $300 ka qaato, markuu u yimaado
oo uu rabo waraaqda maareeyta caafimaadka ama inuu maareeyay warashadii uu dheereeyo uu ka qaato isaga ayaa dulle ah sabtoo war waa wadankaagi waa dalkaagi sideeda nin adiga mushaar ku qaato oo xafiis ku fadhiya adiga lacag kaaga qaadanaya waa dulinimo waa dowlad xumo nimo xumo waa shacab nimo xumo waa aqoon xumo runtii sababtoo shacabka wiilka hadda oo waxa uu malayaa inuu maaragtay waxyaalo badan aad iyo aad caqligiisa waxa weeye midnimadu waxay ka bilaabataa waa runta dhalinyaradiina waa inaad is-abaabushaan dhalinyarada meel kasta waa inay iyagu dhiiraadaan war waddanka kan annagaa u harayna annagaa leh waddanka wixii ka xumaada annagu naga xumaanaya waddanka wixii u hagaagaa caruurtayadii annagu noo hagaagaya qofka markay mentalitygaasi ku jirto ayuu wuxuu garan karaa qofka walaalkiisa wanaagiisa ee kuwa kan gooni goosad ku waashay iyo qabiil iyo siyaad baraadna annagana dilay iyo waxbaan tirsanaynaa soomaali baana laysay waxaasi waxa weye dadku wuu isdiriraa waa laga gudbaa waa dad aan waxbaba ka gudbaynin waa cuqdad baa la dhaha waxa waa jiro ilaahay jirada naga koriyo ilaahay ummaddii isku kalsoon oo wax qabsataha naga dhigo isku tashiga cabdiweli run ahaantii waxaan weliba buntilaandi oo dhan ku waaninayaa una soo jeedinayaa isaga oon cabdiweli isa sharixin waa in ay dadku batishin saxeexaan oy dhahaan waxaan rabnaa cabdiweli maanta ay bilaabaan oo youtube-ka laga bilaaba xataa websitekayga kusoo qora messengerkayga kusoo qora waxaan rabnaa cabdiweli inuu joogo midnimada iyo horumarka puntlandi waa muqadas ninka wuxuu qabanaya puntlandi ayaan anagu rabnaa wuxuu doonaha cuno shaqadaya maaha inta noo haraysaan nooga badan guriga uu noo dhiso ama laamiga uu noo saara annaga noogu filan million qof ku haqaata haduu rabo ee qaldan wax cunidii wax qabad la-aantii qofna wuxuu rabaa inuusan waxba qabanin wax kasta cuno haddaadan wax caqliga haddaadan waxba qabanin wax kastana aada cunto dee wixii kuuma sii soconayaan saa waxba ma aadan qaban wixii ay kusii socdaan laakiin haddaad wax cunto waxna qabato wuu kuusii soconayaanoo wixii aad qabatay wixii marayay ayaad haddana wax ka helaysaad wax ka cunaysa haddiiba aad hunguriga ilaahay kuu dalooliyey laakiin anigu waxaan leeyahay shacabka waa in ay shacabka puntlandi ama shacabka soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan musuq maasuqa iyo qofka xafiiska jooga iyo askariga dhibaataynaya waa inay aalad baa la haystaa waa inay ka duubaan waa inay meel kasta soo dhigaan waa inay ceebeeyaan waa inay iyagu ka hor yimaadaan waa inay dowladda iyagu hogaamiyaan ma aha dowladdu inay shacabka hogaamiso shacabku waa inuu dowladda hogaamiyo aad ka keentay somalilandi aanu gobolada waqooyi baa naqaanaa laakiin meel ay dowlad goboleed ku sameysteen hargeysi iyo burco iyo hadalkaygii baa ku dhaafee ma garanayo ilaahay caqliga ha ku guduwo waxaan ku leeyahay intaad somalilandi ku mashquulsan tahay waa inaad caruurta wallaahi billaahi tallaahi aniga dad ba somalilandi ka tirsan oo ah oo aan ila isir ahayn ayaa jooga oo ii dhahaya war iskuulkii ma waxaysan warkan ma waxaysan intaad ka fikiri lahayd kaas ee afarta tuug ee wax cunaysa aad qabiil somalilandi baanahay waan go-aynaa aad ku taageerayso adeer caqli malihid kuwan masaakiinta ah oo wuxoodii la cunayo taageer haddaad wax taageerayso kuwaasaa kuu baahan ha noolaato meel kasta oo jooga midnimada dowladda federaalkana waxaan leeyahay war idinka ayaa mas-uuliyiin ah waa inaad idinku dadka isu soo jiitaan
وإناد إلاليسان دادكا كان أد ويبسايد يدا لعاكتو كسيسان أو دادكا مدحدا أد قو دولود قبليد يدا عاية أو إدنك أفكي نكو عاية رئيس الوزارو وإنو بدلا أفكيسا وفدود ياي وأفعون ياي وإنو بدلا أو أفكيسو برتا دولدها فدرالكا شرفتو دا وحقبتكو دا لشقين تو دا وإنو أفكيسو برتا haddii kale to sooma etiopiaanka iyo jirdoonka yurub oo u shaqeeyo umbu wax u geeynaya waa in hadda la iska eriya haddii kale to jirdoonkaaga ahow waxa doonta ahow hadalkaaga macaane afkaaga bedel oo dadka kan dowlad goboleedyada madaxdooda sharaf bay ka mudanyiin sharaf bay iyo cizbi mudanyiin waa in aad sida dhaqan xumada aad ula hadasho aad bedesha مدة كله تقولها جو زيرة ده لكن حمدا إيه عتك أتقولها تشو وين بده شاء متى كانت quality of management وين كورسوين بجرة هبين كي لبا هل ساعة قادو قل إسكحر برو management تجا leadership هدوق متهد لما بران كرو leadership كا قفكو وين قل شاء leadership waa autocratic leadership u yahay democratic leadership u yahay waa inaad barataa sida loola shaqeeyo dadka waa inaad barataa ina adiga oo madax aad humble tahay kan ugu hooseeya ma aha inaad meel ka satiraad sida wiilkii oo kale ta askariga aad la hadlaysay aniga ayaa reer wasaaraha ma hadalkaas aad kula hadlaysaa aniga bal fiiri markaas wuxuu ku leeyahay tusaalaan waxaanu u rabnaa inaan u sameyno Soomaali si ayn Soomaali meesha uga kacdo oo ay u midowdo waxyaalaha qaarkood ra'iisul wasaaraha iyo madaxdu marka ay hadlayaan waa inay og yihiin in lagu qabsanayo lana analyze gareynayo تي شقوين في عمبو قبتا لكن وانين حوغا آن أمالين ينو فدود ياي رونتي أخلاق دون كحون تاي حبكا مانجمنتيك إيالا دقنكا مدحدا ولدق ما يو رئيس الوزارو وانو ولدق ما سيدي دد بسؤولة وانو ولدق من سيدي إساق أو كسر رأي أو وحكا سكو سماين كلا isagii ba aaminsan sidee buu wadan u hoggaaminayaa markuu aaminsan yahay in uu qofku uusan wasiirku uusan wax ku celin karin dhigi karin mudane ra'iisul wasaare masaas iyo saas ba saas iyo saas ka habboon sababtoo ah boqolaalka cilmi badan baa joogta meesha adduunku waa gacma isqabsi iyo isweydaarsi sida hadda wiilkii dhow lahaa annagu gacmahan isqabsanay hunguri dambeeto u doonan mayno waa run waxa weeye qofku markuu wixiisii isagu uusan la soo baxaynin oo beertiisii uusan falanaynin oo mid beertii isaga magiciisii kusoo qaatay wax uu u daadinayo haruur muu yiraahdo warbax saa kaasi ma helayo haruurkan uu ku dilay ma helayo musabbix miyaa lacag helaya hadduusan Soomaaliya sanaag lacag kusoo qaadan oo uusan Cali Khaliif galay hoos fadhiin iyo kan uurta weyn oo dumalayso kuule Cali Badjar oo wasiirka biyaha oo dhahay annaga ayaa iskala wadanka annagaana meesha joogna wiilkii hadda waxaan leeyahay in adeerow gacali wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi xabadda qoriga ninkaa disha xabadda keliya ayaa aniga 2000 qiimaheeda anaa bixinaya 2000 anaa bixinaya bal iska dhaaf qiimaha kaleete ay waxaan u sheegayaa waa run ra'iisul wasaaraha qaladkiisa waa inaan u sheegaa ra'iisul wasaaruhu waa nin fudud waa nin aanan aqoonin sida managementiga ma yaqaano ma soo marin training waa waxa uu hadba dadka isaga ka cilmi badan u bedbedelayo wey
وكسود ويننا لكن أجو مس هاربر هادات ديجاتو أما أوكسفورد هاديجاتو وح مركو كهر كهر مركو ركاسي في عن إن أدلاد هاي مسكح فكري كرتا أو وح أد براتي كجت ترجمي كرتا ربيتان كدتك إي إقالتيجا إيو مانجمنتيجا هب نكان كدتك لولا دكمو or reading samaysa wayna dakhrida leadership ka oo kala duwan wayna dakhrida waxa quality management wax la do wayna dakhrida leadership wayna dakhrida management goon u kala akhrida wa federal bana aniga federal waxba dhin viva sidii nin isagu anu markaan daldalool u sheego wax ma ay qabnaadan kuwa kaasa hal meel baa ka qabsanayaan dalool baan u sheegay ma waxa u malayaan in aanu ka soo horjeedo kama soo horjeedo laakiin waxaan arkay baan u sheegaya ana arkay luqadda uu ku hadlayay aniga 17 years I'm working quality management ma fahmt waana qarnaa sida oo waliba 49 wadan dadku da ka shaqeynay shirkada wa 49 nationality so you have to understand the cultural of ethnicity the different culture the culture of the company waxyaala badan ayaa maareeyta managementiga aad ku baranaysa dabay shankaroon kula sii wadi maayo waa mahadsan tahay fikradaada ka hadashay anigu waxba kama sheegin laakiin waxaan u sheegay uun runta uun baan u sheegay waxaan idi hab dhaqankiisa iyo sida uu ula dhaqmo madaxda isaga loo hoggaamisa wadanka aad buu ugu liitaa haddaad adigu iiga dhowdahayna u sheeg sababtoo qofku markuu wax kuu sheego ma in qofku mucaarad kugu yahay laakiin wax ka baqan buu ku sheego waa laga faa'iideystaa waa runta ma kala waayo waa la socda marka waxa weeye dhalinyarada ayaan la hadlayaa gunaanadkii dhulka idinka iskale waa inuu shacabku og yahay powerkiisa madaxtinimada iyo xafiiska ninka fadhiya iyo kan qoriga haysta intuba waa shaqaale adig ku shaqeeya kow maxaa lagaaga baahan yahay xuquuqdooda waa inaad dhowrta ood mushaharkooda siisaa labo shaqadooda waa inaad ku ixtiraamtaa iyaga inay adig ku shaqeynayaan waa inaad ku abaalmarisaa kii shaqo fiican qabta oo wax ka fiican shaqadiisii qabta waxaa looga baahan yahay in ay ahaadaan kuwo og abaalka shacabkoodu u galay iyo mushaharka ay siiyaan labo qadarinta iyo xaq dhowrka ay ugu hayaan shaqadaas uu hayo oo aynan ku xadgudbayn afar in uu iyaga ku nool yahay oo iyaga wax ku yahay aynan iyagu isaga wax ku ahayn ayna binaadan kuwa kaasa maxaa ayda aan idi ii sheeg bisheebu waxa weeye binaadanku wax yar bay iskaga dhigayaan adeer qof macayn waxaan idi anugu hab dhaqanka akhlaaqda qofka macnaha markaan anugu leadership ahay oo aan dad la shaqeeyo ma aha inaan iyaga iska leeyahay waan isla shaqeynaa shaqada badankoodana iyaga ay qabanayaan so
وإن المركورز يجر سبكتكرية كهلا يسن فيري حتى ليدرشيب كوا محي قفك معها إن تكو إريده أقول أنت وسن أقولن حفيز كسيد وكشقيه هدي أد أكتها إنه شقده كسب يكره وإن أبرته وحكى لمن لا يحوي أنا جو حلايا وسن أقولن مانجمنتي waa wax la barto leadership kana waa lagu dhashaa qofku leader ka either you are leader or you are not you cannot make a leadership wali ga buu kasta akhri baro wallahi billahi inaan leadership noqon karin adigu leadership tahay oo aad buugaagta akhrisato oo lagu baro koorsooyin dadkaaba ku arkay wad soo baxaysa sababtoo ah كو شخصيتي لبو حبدغنتي صدح علمي أفر عقلي وحي أدن باي سوكا قباني ليالا دانا نقول لحد ليا ورد ليالا دي نوحان دي اللي ميل كستو جوكتان أما بنت لاندي أهو أما قل مدوك أهو أما ماركتي قبلده محل ده أهو هرجيسية برعية أنو مديه كرو إلا وقوي قلبه وبدنيه سيد اللو يقان يجونا مجا على مبحن مركا وحان إذ الله وإن أد إدينك أكتين لن يروي ودنك إدينك إسكالي لكن ودنك بربرك وغاري إن أوسن كغب حينين مدوين دو وعديق عرور تعد حتى إن أوسن كغب حينين إن أين نقلنا ودن مدى عن كنو المهاي وكالاتو وإن أغاتا تاريخ دو ودنك عد كنو شاي عنو هولان بانو غاي هولان وحيكو قادة تيبقل سنو إن أين نقطو هيرك عد أي جوت 100 years رجع هولن انتو اوجي مادو خمينتا دا انوغو اندقان هاي وما شيقي كرو برا صعبك خمينتا دا وحا او سمايني صعبتو اه شعب كاسو دورتي مقالة دا مارك وحا او وحا الربا ماشي ان لقار وحا وي ورهور تقوف كستابا ماشي سوا انو اوجي هاي اساقو عاندين ها محو او نسانا يا ماشا ور ماشا هدو نسو سو ميل سو ماليهد ما سو مدقي كرتي دا دوكو لكن وحي وإننا نقول إن one nation one city إننا نقول نسيدي واجي هريتو أو مجالك استاد بسنتا أو قبلك استاد بستما أو دت كيسي بستما أو دت كيسي لي هاي تلاديسة إيوه رومرنتيسة وحي وحوذاك أنا اللي ودلية لكن اللي يردي به هردو قفك ساوح وكسو جايا ننك عفيس كالفنيسي إن أو إساقو hab maamul dawladeed u keeno war adigu waa inaad samaysataa maxaad arday u tahay arday baa tahay waxaad barataa waa inaad waxbarashadaadi xataa orientation aad ku samaysaa oo awareness wax liidaad aad leedahay oo waxa ka socda habarta suuqa lagu dhibayo oo kan canshuurta qaada kan traffic-ada waxyaalahaas oo dhan waxa u baahan yihiin inaad ka duubto inaad bannaanka soo dhigto si qof kastaaba uu ogaado إن الشعب كبوليسي هيبة وسن إساقا كان شرعيقا إلالينا يو العقدة كو قاتا وسن سيدو دونا كي يلي كرين قف كستا ومقدس إن دلي يرد أكتهي ودنكو إنو فدرالي هاي وحانكحو ماي إن دو دتكي مدحتي ووي نيد ودنكو إن أينن أو دلو دورتي فدرالكا أو لو إغمدي أفرتي قدب أو تيهوريتو أينن وحمكا قبن إن يجين وحمكا قبن أو قفك استابا مال إدلاع
waxaan bogaadinayaa run ahaantii injineer yariiso waa in la soo ceshaa haddii la rabo in waddanku hore u socdo hantidii dadka boobay ay haystaan oo aynu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu midna uusan ahaynin war hantida ha la cesho inuu ku dhiiraday uu yiri hantidii ha la soo cesho markaasaa dadii dabagaleena waxay leeyihiin nin waxaan arkayay xildhibaan weliba ah sharciyaqaan ah oo lahaa sharciga masoo ma baabi'in karo oo sharcigii taabi dadkii uu lacag wax siiyey sharcigiibaas ma jirto sharciga injineer yariisow ayaa ka sharciyaqaansan sababtoo ah waxa kani waa wax la wada leeyahay oo shacabka ka dhexeeya dan karo qofna lama siin karo meel laakiin jardinooyinkii bilicda lama ijaari karo raashin laguma gadi karo laakiin meel waa laga waxayn karaa dadku haddii aanu saas waddanku u weynaaday uu qofku meel uu dhigto ha qofkii competition soo gala ardi soo qorto waa loo samayn karaa laakiin inuu qof isagu iska lahaado oo wuxuu doono ka dhisto injineer yariiso baan ku raacsanaa soo qabanayaa laakiin waxay in shan daqiiqo ka bacdi waa seexanaya aada ba u mahadsantihiin haye ka bax ma aqaano bahalkaaga wax ku dhacay aya dhinaca cagsaanan u dhigayaa marka bal inuu bal adig kusoo qabto mayuu ku leeyahay xaaji kuma soo qaban karo aada baad u mahadsan tahay ma kusoo qaban karo adeer telefoonkaagu wuu diidayaa kuma soo qaban karo kuma soo qaban karaadna marka aada baa u mahadsantihiin caawaaga intaas jumco wanaagsan ayaan idin leeyahay ummadda quluubteeda ha isu soo duwo ilaahay dadka xaqa aan ku socon xaqa ha tuso kuwa xaqa ku socdana xaqa ha sii tuso ilaahay ummadda tan xafiiska loo dhiibo oo waxa hal wax baan idinka ilaawo ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri wuxuu ka hadlayay daacadnimada iyo corruptionka mudane ra-iisul wasaare adiga oo mudan oo dadaalaya xafiiskaaga waxaa ka buuxa inta anigu aan aqaano oo adiga kula ilmo adeera oo london ka tagtay baa ciidda ka badan marka waxaan ku weydiinayaa oo jagooyin aad siisay waxaan ku weydiinayaa adigoo mudan daacadnimada aad raadinayso adigiiba kaa daacad ma tihida maxay tahay jawaabteedaan kaa rabaa taas tahay shaqooyinkaagu way fiican yihiin laakiin waxbaro waxna maqal kibirku ma fiicna waad kibirsla wenahay xoogaa yar oo waxa weeye waxaa u shaqaysay sirdoonka lacag baad heshay marka lacagtu ma soconaysa adeer lacag qiimo male legasigaa qiimo leh laakiin hadba nooc aad ku gasho wey aada baad u mahadsantihiin waa salaamantihiin wanaagsan baan idin leeyahay jumco wanaagsan allahuma akfir dunuubana wasal umuurana ilaahay dembigayagana ha dhaafo umuurahayagana ha sahlo rabbi kfirlii warxamlii wahdinii wacaafinii wacfu canii maaragtay wixii dembi ah aan qof ka galay hadduu u maleeyo inaan isaga ula dan leeyahay
عفية مسامع قفنا ولما دنلي أنا واحد ربارنتي وناك سومالي النمو وحانا نوغهي سوماليا إنينا سنترال كسو نقونين ومدو لكن ليسك إلاو وحو سيدا أي كسو عنكرانا لغسو عدو دولدنا أي أقلاتو دولد كوبلادية دا فترالكا وإن مدحد دولد كوبلادية دا احترانتو وإن ليس احترامو وإن ليس لطشدو وإن ودنك اللو ذي لهانشيهيس أي موقتو أدبا دمهات سنتين أدبا سلامنتين رالا هذا مجعلين عندين لما يو واسكحر لكرا لكن وردت عليهم إنك نوع إنسان إنك عاد دولا دينه حمد قدرة